runtii waa masiibo maanta ummadeenna runtii ku habsatay waa dhibaatooyin weyn oo haday tahay dhinac caafimaad dhinac dhaqaale iyo dhinac bulshaba ummadeenna dhibaato weyn ku haysa runtii maaha wax cusub in laga hadlo muqtay qaadka aniga ku dhaydo ilaa 30 sano u dambeysay maxaan ku dhahday qaadka maanu ka hadli jirnay haday wadamada dibadda tahay iyo haday wadanka gudihiisa tahayba marka wax weeyaan waa la isla wada qirsan yahay qaadku inuu dhibaato yahay haddana waxaad moodaa in aynaan wixii laga qaban lahaa aynaan ka qabanayn waxa loo baahan yahay in dalku aan ka samaysano tala qaran dad aqoon u leh laisu keeno laga wada tashado qorshe la samaysto aanan saa lagu daynay mugtaan waxaan laga qaban lahaa taa haddaan ka gudbo oon su-aashaada usoo noqdo maxaan ku dhahay qaadku saameyn aada iyo aada u ballaaran ayuu ku leeyahay caafimaadka shaqsiga cunaya qaadka iyo xitaa kuwa ka agdhowba waxa weeyaan haddaynu jirkeena eegno laga soo bilaabo mugtaha madaxa sare ilaa mugtaha maxaan ku dhahay jirkiisa intiisa kale oo dhan qaadku uu saameyn karaa haddaan ku horeeyo masalan maskaxda oo kale waa meesha ugu muhiimsan ee mugtaha idinkana aada su-aashiinu mugtaha maxaan ku dhahay ayaa siibayso waxa weeyaan qofku qaadku waa daroogo weeyaan daroogooyinkao dhanna sida badankoogu wax weeyaan iyagoo dhanba wax meesha ay asiibaani wax weeyaan ay afduubaani waa maskaxda weeyaan marka waxa weyaan qofka qaadka cuna maxaan ku dhahday waqti qaadka cunistiisu xaadbi kale leedahay waxaa jira qof laga yaabaa inuu weegi maalin cuno qof baa laga yaaba bishii inuu cuno qof baa laga yaabaa inuu joogto u cuno markaa dhibaatada ay keenaysa taasi ku kala duwanaan kartaa marka haddaynu ka hadlayno dadka qaadka dhibaatada uu ku hayay joogtada u cuna wax weeyaan qaadku wuxuu keeni karaa maxaan ku dhahday marka ugu horeysa horta in qofka shaqsiyadiisa uu bedelaa oo qofkii mugtahay maxaan ku dhahay sharaftiisii iyo fik yacni habku uu fikirayo isagu iska fikiraayo iyo ummaddiis ka fikiraayo dhan uu ka saaraa oo qaadkii naftiisa o dhan buu afduubaa taasoo ka imanaysa xagga fikirka iyo fahamka iyo dareenka ka imanaysa marka waxyaaba ugu horeysa uu qofku keenaya uu isgaran karo waxaa ka mid a qofku oo hurdadi ka yaraato qofku mugta maxaan ku dhahday dabeecadiis bedsho oo cadho badan yeesho dulqaadkiisii yaraado maxaan ku dhahay walwal badan yeesho xidhiirkii dadkii uga dhowaa oo u dhowaay oo dhan oo mugtahay isfahmi waayaan haddii xanuun hadduu taas sii badato oo qofku xanuun mugtahay qaadkii xoog sii cuno ama joogtaa u cuno ama xaddi aada u fara badan cuno waxa dhici karta xitaa inuu qofku galo xaalad mala awaala oo mugtahay aan ka baxsan xaaladda reyalitiga ee mugtahay maxaanu adduunyadaad xidhiirka la leedahay oo qofku ama wax maqlo ama wax mugtahay awsa sawirto ama wax u sanifto ayaa dhici karta way jirtaa in literaturka ama mugtahay cilmi baarisyaal ama mugtahay reports lagu sheegay dad qaadka cunay oo in badan cunay oo markii dambe isdilay iyagu ama qaar mugtahay maxaan ku dhahay intay xad badan cuneen dadkii ehelkoogaa dilay intay wax usoo sawirmeen marka waxa weyaan haddaad cilaajadeenna eegtid masalan dadkayan ka shaqeeya cudurada maanka dad badan baana soo mara oo dhibaatada qaadku haysato haddaad cilaajadeenna tegtid waddanka ku jira dad aada u fara badan oo sababta qura haata cilaajada loo geeya ay tahay qaadka markay noloshoodii maamuli kari waayeen marka qaadku haddaynu madaxo keliya eegno iyo maskaxdeenna wuxuu wax weyaan qeyb aada iyo aada u weyn buu saameyn aada iyo aada u weyn ayuu ku leeyahay maandooriyaha qaadka horta sidiisaba waxa weyaan waa geed mugtahay maxaan ku dhahday baxa oo wadamada jaarkeena ka baxa sida maxaan ku dhahday dalka ethoobiya dalka yeman iyo dalka kenya iyagoo qudhood way kala duwan yihiin maadada ku jirta ee qaad ku dhex jirtaana way kala duwan tahay quwaddeeda intay laag tahay qaadka waxa weeyaan qeybta la cuno ee aynu u naqaano inagu qaadka waa caleenta yaryar ee jilicsan ee mugtahay maxaan ku dhahay baarka ayaa lasoo jaraa lasoo mugtahay xidhxidhaa lagu soo xidhaa ama muus ama wax mugtahay markaa ka ilaalinaya in mugtahay u qalalo maadada ku jirta qaadka waxaa la yidhahda maada la yidhahda katinon iyo maada kaloo la yidhahda katin baa ku jirta maadada laakiin quwadda leh ee qofka bedelaysa waa maadada la yidhaahdo katinonka la yidhaahdo weeyaan marka maadadaasi haddii au caleentu hadday qalasho maadadaasi way ka baxaysaa waa maada unstable oon mugtahay muddo joogayn weeyaan oo caleenta qoyaankeega oon la socota taasi waxaa sababta ay mugtahay maxaan ku dhahday qaadka had iyo jeer gawaarida qaadka inay xoog u socdaan oo ay rabaan inay market gaadhsiiyaan ama suuqa ay dhaqso u keenaan haddii ay muddo ku qaadatay inta la keenayo suuqa uu qalalo markaa qiimihiisa iyo wixiis faa'iidadiisa hoos buu xoog ugu dhacaya
مركها مادة اللي هذا كاتينون أي كوجي تقعدكو وحقول لك تها مادوين موجت محمكرا هذا يعني لا أنفيتامين دين عكس طلقة أيقو هو ده هاوي كيرير تها وحير لكن دين عكس طلقة أيقو وحق حتى مذا بحان مرك كيم كذا لا أيقو وحوي أكتها أنفيتامين تها فعلا هان نقف مركوقاته سدوا النقرة وحوي موجت هوا أكتها أنفيتامين تها أنفيتامين تقول لك يا بين المقاشين ودروينك هو وين أدونك ودمها ممكن حمكرا يوروبا ودمها وستيغا تتكاكو عما سانك كاتان عما افكاكا كاتان عما كاكو لسكومدو ويا مكاوى دوادرو ادوين ويا مكاكو كدوين يا هي ممكن حمكرا داي كارنو كوسوى بيا ودروين كاسدا افيتامين توكري كوكايين توكري ولا كابيل يان اوراكارنا ولا رير ولا ورالو وسكومد او هويان شركو هوجيستان وسكو فيل ويا qarno kaga duwan yahay muqtaam xan ku raahday de wax weeyaan waa sawac isagu waa aleen oo wax weeyaan waa aleenta la cunay weeyaan way laguma guuleysan in qaadka maadada ku jirta iskeedinta loo soo saaro dadka laga iibiyo oo muqtaam xan ku raah meelaha laga helo sababtu wax weeyaan taasina si wanaag baa haato way maadadan waa maada aan joogi karin hadii banaanka loo soo saaro markaaba burburaysan ku sheegay xitaa qaadka laftigiisa haduu qalalo ay maadadii hore u burburayso horta waxa cilmi baaris oo balaaran oo muqtay runtii arintaa laga sameeyay oo nahayna ma jirto laakiin waa la og yahay qaadka ma aha dhiro dhan marka wax la beeraayo ama qudaartaba in lagu buufiyo marka qaarkood maxaan ku raadahay waxyaabaha insects insects kale raado ee sunti ee disha ee cayayaanka marka qaadkuna waa la mid un weeyaan si looga ilaaliyo muqtay maxaan ku raadahay waxyaabaha kale xayawaanka yaryar ee raba ee qaadka dhibaato u geysanaya in lagu buufiyo taasina calaanta ay fariisato oo markaa qaadka markaa calaanta la soo gooyo oo qofkii cuno ay dib u keento caafimaadkiisi way jiraan muqtay maxaan ku raadahay hadii jir qaadka mararka qaar ko la arko inuu qaadku keeno ama ba cilmi baaris la sameeyay lagu arkay inuu qaadku keeno xanuun uu keeno dadka xagga beerkeena oo marka qaarkood beerkeen waayo aw dhaawacmo oo aw noqdo wax la yidhaahdo cirrhosis taas miina qaadka inuu beerka noqonayo dhagax aan shaqaynin uu noqonayo halku hilibka ahaa أو يسبدلها مش قد يصير جبايو. مرجع حويان definitely يعني هبال يعني وحيابها لو قدر يكمل كرسك على استعمال هاي. وإن هذي صورة عن قاتك وحويان دبوا جيسني قفكي عناها هاي قاتك عناها. حنو كمان من دوريها هي قاتك حيد آدوين بكر الحياة. سأل مركو هر الشيء وحويان من دوريه ماش أوهر سوى الصيبة يا ومسكح دويان. من دوريها ما ديده كجر تاء ليلعدو كثينون. waxay ku dhacdaa muqtay maxaan ku raa markay maskaxda tagto waxay saameyn ku yeelataa ama waxay la ficil gashaa habkii maskaxda loo shaqeynaysey waxay soo deysaa maadooyin ama dheecaano kala duwan bay soo deysaa oo taa ugu muhiimsan la yiraahdo dopamine la yiraahdo dopamine waxa weeyaan waa maado aan jirkeena ku jirto ilaahay nagu abuuray waa tayno yar safifcoon inaan dhaqdhaqaaqno inaan waxaanu jeclaano marka waxa weeyaan maxaan ku raahdaa maadadaas waxay keenaysaa sabab ku qaad qofku cuno حدقي لو ترى قرمة حد آد وقفر بدن أي سودين إسا تاسوات الليلة هي قاتكي وأفضو ويا قفكي سبتو حويا كسو قاد حمسو هدي مثلا كسو قاد قبرة جعشها قبرة ملكة جعشها ملكة دارتين أما ملكة كيف فكرتين بس كحد وحي سودين إسا دوب أمين تاسين سودين إسا واحد هاي نوع أبو روين واحد كسو جعشها هدي عمت تاي هدي عروت تاي هدي حاسكا تاي ما دي داسي سودين إسا سجحين خاص أصعدو haddii kala diin maadada soo awna soo deeyeen de jacaylkan iyo xidhkan dad kale leena ugu ilaaha marka ka soo qaad hadaynu qiyaasno hadii mesela ka soo qaad aad haaskaaga amaar gabadh jacayshay ka fikirtid maadadaasi soo deynta jirka maskaxda soo deeyayso laga yaabo inay tahay hadaynu miisaano qaada yar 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 wax leeg ayuu dhigantaa waa hada jacaylkaad gabadhaad weeyso ama reerkaaga wadaaysid hadii aad qaad cuntid wax laga yaabo inay soo deeyso moogtahay maadada u dhiganta xad u dhigta u dhigma koob marka wad arkaysa qiyaasta inta kale laag tahay jacaylkaad qaad ku haynaysay inuu marka aad u badanaayo xitaa uu ka badanaayo jacaylkaad u haysay haaskaaga ama caruurtaada ama shaqadaada ama cid kasta oo muqtay maxaa ku raadada adiga muhiim ku ah wax weey maadada uu soo deeyay aad uga fara badan tahay maadada uu soo deeyay markaad qof kale ood muqtay maxaa ku raadada wax noloshaada quseeya marka wax weeyaan qofku markuu qaadkii muddo cuno wax weeyaan wax dhacaysa xitaa maadada uu soo deynay markuu muddo cuno inay yaraato oo marka qaadkii sii kordhiyo oo sida darawooyinku dhan oo sidaa weeyaan
وقاعد كور بسيط بديو سأو مادة أنتي كفر بدن أو هلا آخرتها واحد عايزين وقف كي مكتئب محن كل السياحن كروايو إنه ول ول بدن يعيشوا إنه مكتئب محن كل هذا مركز قارقود يسوي صلاح الله إن إسمام وكيس هو صدعاء إن حرير كي برشة أولي يعيش أو يراتو ده بعديس بديشوا أو مكتئب حتى دقع ليه حكيانه إلا حد واحد عارف يساعدك قارقود إن أدو حركة سقف مكتئب قات كي سو قات كي أنتم مجالاتكم مركو قات كي عارقو ninka ugu dhow qaadsiita ama uu ka boobaayo ama meeshii qaadka lagu haysto uu boobaayo waxa isagu la dilay qaadkii muuqtay la baxsanaya arkaysa taas waxa ku tusaysa isbeddelka weyn ee qaadku maskaxda ku sameeynaayo marka qaadku waxa weeyaan aakhirtan wuxuu keenaya inuu waan runa qofkii galiyo oo qofkii wuxuu soo sawirmaan ama uu maqlo codad muuqtay aan jirin oo khayaaliya waxaan ugu wacan muuqtay maxaan ku raadaa maadooyinka maskaxdu soo deynayso oo haday aad u farabataan كان يتوقف كينو جرى حالة كروقيالية أو والله أو كانوا مركا قات كي حرير كيو يو مقطع محن كل هذا يو يو عذر هذا مانكا حلوة ما كده حياة والعلم بارس ويس عطا وح بدون اللوجين باشرة أو مقطع محن كل هذا قات كحرن ودع كرتاين وقات كو مقطع إسكي مقطع حافر بدن أونا كينين لكن دع ذلك قاركود إنه قل إنه قليهين أو حنو نضع قمر مركو هري أما لقي أبا هيد أهان أوليين حنون كقاد كنا أو سيس سهل أيوة إن ممكن حنون كاسك صباحه وحويان قفوا قاد كمرك العمر أيوة إن قدر كان كنا ذات كنا قاد كمرك العمر يعني سد بدن وفريستان مثلا يمر وكان ذاك كشقيان وسعدان ولوجيان يجوا يسكعون أي لوجيان ولو دي في سكلا هاي هذا لكن قف قادو يسوع عمر يعني هذا الله فريستو ودو سديت سعدود أما قارب دورة ما سعدود إن كان بدن فريا مركا وحويان مقتها سامين تعرف هذا قف كويان كرتها ضد إن تاسو سعود ما لك استفدي لو سكر كرتها وحل الشيء جاي إنجليز كضد قاتك عنا من بي بي شذا أي سيارته أيا وحي عركته ماشي أو قيرين أو مدحوجي قدرك هو مذهب هذه يعني زي ما أنك سحر كانوا فدين مدحوجي أو قدرك هو هي أي مدحوجي إن تودر أي مذهباته يعني وحوي قفكو إلهي وحنا قط ترجلين إن هانا دغدغة تركنا قط إلهي قط ترجلين دغدغة إن نصص عنه تاسو حفاظه لذا حبنه نفاذه لذا هاي ديكين سعود كيس فاذه لذا هاي ودنه يقن دقاقي سو فاعده لذا هاي صنب بدين يقن بلاردان بفاذه لذا هاي ديكا مسكح لنا تقي ينو موقت هاي بطو قوين عن سنادو يو فاذه لذا هاي قشي كان اسك سارينه كليه كسارينه يو موقت هاي محمكو لذا هاي بارك انت بفاذه لذا دقاقي دو مرحو قفك هدو فردية ونو وحبقة بان وقات كانت دروغة دي نحنو حافمات كيس دينا كساه دي لغاياكو كي مسكحدا كي ودنها كي علوشا وحاسود وسبدليان لغيابا ودرك دد كاس وحويان ودد آدي آد مقتهي نفقدود وليدتو ودرك يسو إن مقتهي حانون درك موقتو الكوهوغ بربورين محاكولا هداي نذاف الدودي وحاسود نهوسود عضي تاسو حكينا سامركا إن حتى الدفاع جلكوغ هوسود عو أي أوكيان توقف كاس ينو سهل سهلا حنو نضعو قاضي كرو سيدا محان كورا هداي تي بي دا سيدا اجاي فيغا اي حنو نبضانو كرو انفكشن اسا انو سهلا نو قاضي كرو اينا دي مشيدي سو موقتا هاي كده دكسان تهي كوا كريان قف كريان قاد عنين خبال ولونان علم بارس يعني سوغان اينا ما تودا كينا كهينو مودا دير سعون هاي سوان دادخل لدبس عون دادخل قاد كعونا لباعتان سنة صد سنة لدبس عون دفنت لكن دادخل نروشو دواد المجتمع محان كورا هاي آدو هو سيسا يا عاف عاف قات عنست عاف ما أذكو رجع يضرب الله بذو سامية سيدا بدن قات كرجع عنا إن جا لكن ولا هذا بضرب كو عاد صوب بدن يعني عنا جاي وحويان علم بارس للسمين وحوب بدن تايم حام كرا رجع هبس هاتي وحويان جرك بالعاد كو أسكو ذا مدويان ولو مينها قات كو كوكر دويهين مركز سامين تقول الله بذو قات كو سامين كرا هذا صوب وضع عنا أي حد يسكو وضع عنا الرجع وحيابي عن صوشة جنا أيوكا أيوك دواتو كينيا هذه مسكحة تاي هذه عفكة تاي هذه عونها تاي هذه عروشة تاي هذه بيركة تاي هذه موقتة محمد راه داي رجع نمدا نينك تاي أنت بوحوي أو بكو سمينيا فين بكو سمينيا إسلام مركا دو مركا وحوي أن قدو ذا محمد راه داي دواتو إن فربنا أيو يو يا رب وحيابها مسكحة وحيابها يوردنا حتى هذه دو مركو موقتة محمد راه ما دام دو مركو أي رجع وقدوا وين هنا عاسو كسو قاضي دباتي وحاسو قلنا قلي هنا حتى واحد عكس الضمر كاب سدى بدل مخاطرات قات هاي وحي خطر وين هنا لقى فائدة استو وتاسو واحد عكرتا إن مكتئب محام كل هذا باهدو دي ما دام هذا قاضي بهدان أي ركرو بهدان إن السيان إيه العقب بهدان
تاسير ده عايزين لقى فائدة يستو أي حنون نقادان مثل HIV أو كله أما sexual transmitted diseases غنوريا أو كله أما كلاميديا أما موقت حنون كله كبسي موقت عروس إن قادان بعد أكرتها هذه يقولوا دورة قادانا أور كان سوحيا المه آدي آد بموقت محمد قادكو إدباتو كيني سويتو حين قادكو وحوي وح كتشيا محمد أما توشيا حديدة تشيل كوردا موتوشيا marka dhigi tagay ilmaha aad buu yaraanaya marka nafaqadii tagaysana aad buu yaraanaysa taas waa mid weyn mid labaad waxa weeyaan maadaama hooyadu ay kacsan tahay marka qaad kucunayso oo maskaxdeeda iyo jirkeedu dhan aad u kacsan yihiin waxa dhici karta dareenka kacsan qudhiiso inuu ilmaha gaaro oo ilmaha qudhiiso ay college kale markuu soo dhasho ama intuu xalasho ku jiro uu noqdo ilmo muqtaay dhibaateysan markuu soo dhasho ilmo miisaankiisu aad u yar yahay oo ka miisaan yar carruurta kale taaso u sahleysa inuu muqtaa maxaa ku raadaye xanuunaha xanuunada infections waxyaabaha qaado waa sida badan ilmuhu markuu soo dhasho caadiga ilmuhu difaaci hooyadii u haysta kaasa ka celiya cudurro far badan oo ku dhici laha marka markuu ilmuhu qaad xaloosha ku oo hooyadu qaad cunaysi qaadki ilmuhu gaaraya dhigina uu ka yaraanaya markuu soo dhasho waa ilmo daciifa oo aan quwad muqtaa ilaheyn oo iska gacsho muqtaa waxyaabo far badan ayaa dhacaysa سيدي مهتم وح ويان وحن مخاطرات كلا هذا إنسان خوش يجي ماد مادوين كاسة جل كنا سودينية مركب قف كي هدو سدو عناي هدو هرت مان يلا بوي كي عناي أما موكتا بشي مان عناي وح لقيا بين وحبة بدريم هدو قاد آد وفر بدر عني جري وموكتا محن كل هذا مان كاستا مر وقاد كنا دق دق وشو شو مثلا محن كل هذا مان تو كلا جوجي سو سنة سو عناي وح كو إما السائر موكتا جل كيس بدر كوي مادو ولو قاعد في سبيدر كوكوي ما دي كير يهي سبيدر كاي كينا دروين كلا سيدا هيروين تو كلا أما قمرضو كلا مثلا قمرضو كلا إن سوء عباي مدبضان هادو مر قول هاتي جوجو وحاد عيسا إنو موقتا يقرو وحالي لا سايكوسيس إنو وحوصة سورمان الدليريوم بالي لاذا إنو وحوصة سورمان إنو موقتا هاي محان كلا هذا أو حتى والد هون تقرو دركا أو تورو إنو أركو مثلا إنو حياب حيوان إنو كمرمار يانو كعند قبصدو لكن قاد وحيابها ما كانوا سببا لكن واحد يعرف إنه كانوا عرف ربا إنه موقته هدوء كيراته إنه دقنا شرعان كانوا نسوايو إنه موقته محن كل هذا غير كيس الدقال قوة كانوا إنه كانوا حتى أول إنه حتى يجب قطع دبرشنا أو كلا يعني عرف قاد كا لكن سيد بدن قاد كا ويدرور سندرام بالله هذا كمر راجي وحلا جابا ويجا من لابو ويجا إني جاردو أما دور ويج كدمناه ككبتو أو عاد سكان وارد هكذا. أرتي وحويان وارن تاسوين على كلان تهدي شير بكانا نو إيمانايا ضد بدن أولد كدليل أولد كو نو كيران أو نكر وش غي سنجري وفعنا مرانا مركو قات كي بلابي ويفريستي وعاجز مش غي سنية ومش غي سنية وحيا بها صورن لكن وحويان سان هركو وش هكي قات وحويان وأفضوبة وأفضوبة قفكا قفكا دنبو أفضوبة marka qofkii dhanaaye sharaf tarhay shaqay sin jiray niyad dhayn jiray horor markiisii noloshiisii ka fikir jiray markuu dhahaato wuxuu noloshiisii u dhaseenaya qaadkiisa ku sheegayay maadada uu soo deeyay qaadku aad ugu farabad tahay taa uu qabo jacaylka uu qabo shaqadiisa ama reerkiisa ama moogta ehelkiisa marka waxa dhacaysa qofkii in dadku fahmi waayaan sababta qofkii markuu qoraad isku bedelay uu qaadku uga dooranayo inuu noloshiisii uu shaqaysan jiray mushaar qaadan jiray waxa uu dhaqaan jiray marka ninkaasi ma aha عاجز ما aha سيريال وقف حنوسanaya marka waxa weeyaan waa in loo arkaa qofkaasi inuu qof xanuunsanayay una baahan daawo iyo taakir u baahan waxa weeyaan aan scientific yani cilmi ahaan waa sawiya yani qaad kaliya uma gaaraha waa drugoyin koodan yani waxa weeyaan waxa ka saarnin dhan oo shaqaysan jiray reer laha misal kambedindan kamadhaha oo muqtahay qaad ka bilaabay oo mar qura hata noloshiisii burburtay وحسلاً إن كان مسكح هذا أنت إلى هيسي أنا رش في عنك صنورة شقذ في عن هيستي سدوا غير كيس وقتها كرو أو موقتها محن كره ذاي أو وقتها كرو محن كره ذاي أو شقذي سو بابين كرو أصحابتي سيدتك أو راعتي وقتها كرو شرفتي أو رهاي سنادي فنتي وهي أو بابين كرو قاد كان أو راعي كرو سيكون عكرتها مركب قفك عادي أو يكون عسل أنا سأينو فهمه لكن exactly tax at checked way aan qofka uu afduubaya uu kaxaysanaya qaadku isaga la tagaayo oo muqtaa maxan ku raahdaayo si ala sidoo dooro ayuu ku sameynaya marka qofkaas wuxuu baahan yahay caawimo dibadda uga timaada
oo muugtahay laga caawiyo ma aha qofka in la canaanto ma aha in la dilo ma aha in jeel lagu xiro waayo waxaas oo dhan waxba kama tarayaan ana waxa laga keenay kuwo maxaan ku lahaa cilaaj lagu hayay ama jeelka la geeyay oo lix bilood sannado lagu hayay mar alla marka laga soo saaro iyo horka bilaaba haddana tii marka cilaaj lagu hayo ama muugtahay maxaan ku dhahday dil ama dagaal wax alla waxay ka taraysaa ma jirto iyo canaan waxuu baahan tahay qof kale la shaqeeyo iyo sidii maskaxdiisa loo bedeli lahaa oo looga soo saari lahaa afduubka uu ku sameeyey muugtahay qaadku ayaa muhiima arrimaha jinsiga cilmi baaris ballaaran oo laga sameeyey ma jirto in muugtahay maxaan ku dhahday masalan hooyada haddii la siiyo uur kale ilmahaasi ma dhalanayaa ilmo masalan gacan la ama ilmo lugla ama ilmo muugtahay bedelan oo muugtahay maxaan ku dhahday habka uu sameysay bedelayn ma jirto oo ballaaran way jirtaa cilmi xoolo lagu eegay oo la siiyey muugtahay maxaan ku dhahday qiyaas aada u fara badan oo intan dadku cuna ka fara badan oo ilmihii jiirkaasi dhalay muugtahay waxyaabaha qaarkood ka bedelnaayeen oo muugtahay ilmo si kale ah oo dhashay oo aan caadi ahayn habase ahaatee bini-aadamka weli kumaynaan arag maxaan ku dhahay laakiin lama odhan karo boqolkiiba boqol ma jirto way dhici kartaa haddii muugtahay hooyadu ay cunto qiyaas aada iyo aada u badan in muugtahay maxaan ku dhahday ay dhacdo way dhici kartaa iyo daroowinkoo dhani waxay ku maxaan ku dhahay saameynta ugu weynay sameeyaan waxa weeyaan ay ku leeyihin waxa weeyaan waa da-da yar waa markay maskaxda bilaaadigu korayso dadkeenna waxay aaminsan yihin maskaxdeennu markay qofka shiray toban jir yahay inay maskaxdeennu muugtahay maxaan ku dhahay taam tahay oo dhammaatay may maskaxdeennu waxay koranta waxay bilaabantaa kormadeedu qofku markuu uurka ku jiro ilaa labaatan jir diyaar maaha ilaa labaatan jir diyaar maaha qofku labaatan jir markuu gaarayo marka ilmuhu markuu da-da yar ku bilaabo muugtahay maxaan ku dhahday ku bilaabo muugtahay maxaan ku dhahaa qaadba maskaxdiisii aafeyn buu ku yaalnayaa hadduu isagoo weyn bilaabo way kaga dhib yartahay hadduu isagoo muugtahay yar muugtahay maxaan ku dhahaa ku bilaabo waxaa jira cilmi baaris qolooyin jarmal ay sameeyeen oy somaliland ka sameeyeen oo ilaa dhowr kun oo qof eegeen cilmi baarista waxay ka soo saareen in qaadka muugtahay markii qofku isagoo yar aada u yar oo bilaabo ay aakhirtaanka u keeni karto waxyaabahani muugtahay saakooska la yidhaahdo ama muugtahay mala awaalka ah weliba hadday u raacdo taasi dhibaatooyin burbura oo ama trauma ah oo muugtahay qofka dhibaato jirkiisa soo gaarsiisay marka actually dadka haddii aan sii wada tahay waxa weeyaan waa muhiim yacni waxyaabaha ayn ummaddeenu inan laga wada tashada ah qaadka bal atleast dadka dhallinyarta ah sidii qaadka looga joojin lahaa inay cunaan oo kale inay aada iyo aada muhiim u tahay wallaahi xadka xalka qaadka haddaynu ka fikirno waxa weeye waa xal u baahan in nation ahaan ama muugtahay ummad ahaan inaynu ka wada tashanno qaadkani qaad waa cid walbo inaga mid ah haysta maanta xitaa kii aan cunin waxa weeye aafadiis way soo gaadhaysaa marka waxa loo baahan yahay ummaddeennu hadda waa tii berigii dhaweey dowladdeennu ku dadaashay inay qaadkan joojiso xanuunkan awgii habase haatee waa ku guuleysan waaye markay dhowr dhaatan cise socoto waa ku guuleysan waaye haddana iska fasaxay marka waxa weeyaan jawaabtu maaha in qaadka la mamnuuco actually taana aan ku celiyo waddamada inaga waaweyn ayaa ku guuleysan waaye mukhaadaraadka inay mamnuucaan waxa weeyaan wacyiga dadkeena inaan sare u qaadno weeyaan inaan waxaan baranno weeyaan waana cilmi baaristeena sare u qaadno weeyaan waxyaaba badan oo sahalsan oon ku yarayn karno qaadka isticmaalkiisa ayaa jira oo muugtahay maxaan ku dhahday sharciyo yaryar oo muugtahay dadka dhibayna xitaa oo la soo rogo oo laakiin xakamaynaya habka qofka loo isticmaalayo habka qaadka loo isticmaalayo oo loo cunayo wax laga qabto dadkana la wacyigeliyo laakiin haddii la yidhaho aan mamnuucno waxa weeyaan maxaan ku dhahaa wax suuragalaya maaha waana aada iyo aada u adkaanaysaa waw wasbiirkiisu fiican saaxiiba waad ka heshay samaa maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa